ulinti wanaagsan daawadayaal halkani waa fagaara t v kusoo dhawaada baahinta wararkeena qodobada ugu waaweyn xildhigan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qeybka digniin culus oo la siiyey etoobiya iyo abiy axmed oo ku dhawaaqo dagaal adag oo la gelaya soomaaliya wararkii ugu dambeysa dowlada federaalk ee soomaaliya o xoog culus daaha ka qaada oo ku wajahan ithoobiya iyo tillaabo degdega oo la qaadayo haddii itoobiya fariin ay soomaaliya udirta aysan si degdega kaga jawaabin xiisadda gobolka oo halkii ugu sareysa gaartay iyo soomaaliya etoobiya oo qarka u saaran inuu dhex maray mid kamid ah dagaaladii ugu adkaa oo gobolka ka dhaco waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xugihii ugu dambeeyey hadallo kulul oo labada dal ay hawada isku mariyeen iyo itoobiya oo mar kale dhankeeda soo saartay go-aano culus iyo taliyaha militariga uu ku hanjabay inay la wareegayaan magaalooyin ka tirsan soomaaliya qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qeyb ka noqon doonaan baahinta wararka shabakada fagaare t v dawodayaalee u diyaargarooba susonqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii ad daawateen iyo kuwo kale ana gudagalna ku berbegano youtub saiibada nagu xiranna qeyb kanoqo si aad u hesho warar warbixino dhacdooyinka arimaha soomaalida iyo caalamka quseeyo aynu fagaara ku dahqaadno aan ku bilowno mid kamid ahdigninadi ugu cusla ayaa la siiyay dowlada etoobia oo ay dirtay dowlada soomaaliya kaasoo ku wajahan guud ahaanba inay itoobia ka tanaysusho ama kanoqota heshiis baneedka la gaarta maamulka somalilan oo halis weyn ku ah gobolka iyo madax banaanada soomaaliya dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa qeexday in la joogo xili kama dambaysa sidaa daraadeedna aysan adhagaha kasii fureysan doonin itoobiya damaaciga iyo dandaansiga qayaxan oo ay wado soomaaliya ee dulaanka xiligan kutahay bad iyo bari ay leedahay dowlada soomaaliya ayaa sheegtay inay tahay ugudigniintii ugu dambeystaaheed ee la siiya etoobiya horena ay uga digtay islamarkaana tillaabooyin ba-an oo dagaal oo diblomaasiyadeedkan militari iyo mid hawadi iyo bad iyo bariya in lagu qaadayo xabashida taas oo xiligan inta aan la gaarin go-aanadaas ay muhiim tahay in wax walba oy la gaareen maamulka somalilan ay ku tilmaantay etoobiya mid sharci dara ah ama aysi digdega ay kaga noqotay inta lagu guda jiro bishan octoobar dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa digniintii kama dambeysteeda ee la xiriirtay heshiiska badda ee dowlada etoobiya la gaarta maamulka somalilan siisay si ay degdega uga noqoto xuseen sheekh cali oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in waqti badan ee dowlada federaalk ee soomaaliya ay siisay itoobia balse aysan wax badan oo isbedela aysan ku sameyn taas oo hoosta uu ka xariiqay in haatan la gaaran muddadii kama dambeysta ahayd lataliyaha amniga qaranka oo la hadlaya wargees lagu magacaabo dhenw humateria ayaa xusay in etoobia ay qabanayaan u qabanayaan ugu dambeyn in heshiiska itoobiya ay kaga baxda somalilan ay la gaartaintii lagu guda jira bishan octoobar ee sanadka laba kun abaan yo afara sidoo kale waxaa intaasi ku daray in joogitaanka ciidanka itoobiya ay ku xiran tahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan heshiiska badda ee maamulka somalilan ee gobolada waqooyi ay la gaareen waxaan isku daynay inaan siina wakhti ugu badan ee suurtagalah laakiin waxaan umaleynaya in haddi ay soo dhaweynayso in ciidamada etoobiya aysaga baxaan dalkeenayuyir xuseen sheekh cali sidoo kale waxa uu ku eedeeya dowlada etoobiya inay weli ku socota gardara boob kadhan ah soomaaliya kaas oo ay dareemayaan shacabka soomaaliyeed hadalkan ayaa imaanaya xilli weli ay taagantahay halkeeda xiisada udhexeysa adisababo iyo muqdisho oo ka dhalatay heshiiskai abi e horraantii sanadkan ay wadagaleen musabixi kaas oo dood iyo dab-ada kashida gobolka soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa inay dalka ka saarta ciidanka itoobiya sababta la xiriirta xiisada taagan iyo in mudadii lagu talagalay ciidamada amnid ee admis ee maandhoodkooda dhammaaday isla markaana la sheegay inaysan qayb ka noqon doonin kuwa cusub oo lagu badeli doono ciidamo masaariyah oo ka qeyb noqon doona howlgalka cusub ee badelaya ciidanka admis marka ay baxaan dhamaadka sanadkan sida laga soo xigtay dowladda federaalk ee soomaaliya saraakiil ka tirsan iyo madaxda qaranka telyaha amniga madaxweynaha soomaaliya ee dhanka amniga ayaa shaaca ka qaaday in si degdega loo qaadayo tallaabooyinku haboon etoobiya oo dagaal iyo mid diblomaasiyadeed islamarkaana xabashada ay xaqiiqsan doonto go-aanadan inay tahay mid saameynaya masiirkooda ee arimaha gobolka soomaaliya ayaa muddo badan loogu baaqayay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarta guud ahaan hawadeeda ka mamnuucda diyaaradaha iyo safarada garomada ay ku tagaan soomaaliya ethoobia an ireline sidoo kale ciidankeeda si degdega dalka looga saaro balse soomaaliya ayaa sheegta madaxda ugu sarreeya dalka in la xirinayo arrimaha guud ee gobolka nabadgelyada iyo wax walba oo xilligan labada dal ay heshiiska u noqon karaan waxayna dowladda soomaaliya si cad ama cod dheer ugu tilmaantay in itoobiya waxaas oo dhan dhagaha ka furaysatay ay tahay dad duullaan iyo dagaal xilligaan cadaystay sidaa daraaddeedna aysan marrabo ka noqonayn mowqifkeeda halkauu yahay arrimahan isbiirsado ayaa ah mida xiisada gobolka halkii ugu saraysa gaarsiisa mar kalena kheyladhaanta xoojisay dagaal suurtagal ay taha inay dhaco digniino adag iyo hadallo kulal hawada la isugu mariyey soomaaliya ayaana digniin kama dambays a oo la xiriirta ka noqoshada heshiiska badda etoobiya la gaarta maamulka somalilan u dirtay inay isla bishaan inta lagu guda jira oktoobar inay degdeg kaga noqoto haddii kalena waxa ay tillaabo ah oo ku habboon ay soomaaliya qaadi doonta taas oon adhow aan kalaabasho lahayn itoobiyana ay siinayaan digniintii kama dambaysteed maadaaba hore ee sheegeen muddo dheer in looga digayo arrimahani dhanka kale itoobiya ayaa jawaab culus ka siisay eedeymo culus oo ay dowlada soomaaliya u jeedinaysa waayi-i dambe oo la xiriiro hub sharci daro ah oo dalka ay da si baaxadla usoo gelisay taliyaha ciidamada militariga itoobiya ee difaaca dalkaasi jenaraal eeibrahim julla ayaa mar kale waxa uu ka hadlay ama u jawaabay mas-uuliyiend ka tirsan dowladda soomaaliya isagoo ku eedey in itoobia ay hub sharcidarre aysa soogelin somali jenralk ul ayaa geef ku duftay jenerlk ayaa ganafka ku dhuftay eedeynta ugatimi dowlada soomaaliya wuxuuna meesha ka saara in etoobiya a hub sharci darre a gelisa soomalia taliyaa difaca ciidana itoobia iyo si wata hadalkiis ayaa ku hanjaba haddii ay sii socdaan hadallada ka imaanaya soomaaliya ina itoobia qaadi doonta tilaabooyin kale oo dheeraada u muuqda inayyihiin kuwa dagaal hadda itoobiya hub sharci dare ah ma gelin soomaaliya laakiin haddii a hadallada noocaas ay sii socdaan waxaa dhici karta in itoobiya ay qaaday tillaabooyin kale oon ahayn hubka lagu eedeynayo ayuu yihi taliyaha eguud ee ciidanka difaaca itoobia hadalka taliyaha ciidanka difaaca itoobiya ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor madaxweyne xasan sheekh maxamuud itoobiya ku eedeeyay ina hub sharcidare ah gudaha soomaaliya ay soo gelisay islamarkaana ay ku wareejisay maleeshiyad qabaail gudaha soomaaliya si ay uga dhex faadeystaan coladahaasi madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidanka itoobiya ee joogagado ku eedeya inay qabsadeen goromada diyaaradaha gado wadooyinka muhiimka ee gobolkaas gadona ay geliyeen shacabka sikastaba labada dal ayaa haatan ay kasii daraysaa xiisadooda itoobiya ee soomaaliya oo ka dhalatay heshiiska itoobiya iyo maamulka somalilan ay wada gaareen taasoo ay dowladda federaalk ee soomaaliya go-aano adag ku xirtay hadalkan hanjabaada ee taliyaha ciidanka itoobiya mar kalena ku andacooday in madaxweyne xasan sheekh maxamuud oseen itoobiya la dagaalami karin balse uu ilaashada madaxtinimadiisa ayaa umuuqda mid mar kale xaalada gobolka kagasii daraysa xiisadana meelba-aan gaarsiinayso taasi oo muuqato inaysan jirin isku soo dhawaasho labada dal ay samayn karaan maadaaba dhamaanba dhinacyadii ku dhex jira waawaanta waday ay isaga dhexbaxeen xaladana mar kale si adkdhmmarknuadna dagaal ay u diyaargarowda guud ahaanba isaga difaacasa etoobia waxayna xulufo la noqotay masar ee turkiga eliteria iyo wadamo kale oo gobolkaah dhammaana dhinacyadaas ayaa mar kale qeexay madax banaanida soomaaliya inay tahay mid dhowran oo muqadisa tilaabooyinka itoobiya ay qaadaya ay yihiin kuwo sharci daro ah muhiimna ay tahay in go-aano adag iyo qorshayaal xasaasiya laga qaato meeshana laga saara waxwalba oo halis mustaqbalka somaaliya madax banaanideedagelinaro itoobiya waxay ku andacoonaysaa inaysan badla-aan sii ahaan karin taliyaha isla difaaca milatariga itoobiya ayaa xiligan waxa uu leeyahay itoobiya waxay heli doontaa bad iyo saldigyo militari oo biyaha casa taasi oo u muuqato inay xaaladdu ay tahay mid faraha ka bixi karto dulaanka itiobiya waa mid cad oo markaan muuqdo balse hanjabaadda ae soomaaliya iyo madaxda dawlada federaalk ee soomaaliya ay direen jawaab celinta itoobiya iyo mar kale eedeynta iyo digniinada adag ee loo dirayo itoobiya ayaa xaaladda meel adag gaarsiinayso taas oo marba marka kasii dambeyso ay sii xoogeysanayso hadallada akulul ee hawada laisku marinayo akhbaaraadka saaxiibayaal xilligan waa naga intaa fagaare dib intaa u kulmi doona wararkeena waxaidin kaga tegeynaa nabadgelyo saaxiibadaadana la wadaag oo warinteena